amarro kala duwan ayaa la dul dhigay taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Bari ee maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shaaciyay in xeerar dhowr ah oo uu soo diray xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Ismaan ay yihiin kuwo muhiim u ah dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Bari. Taliyaha ayaa sheegay in kormeer ay ku sameyn doonaan saldhig walba oo la geeyay xeerar ay ka mid yihiin kufsiga iyo sharciga kale. Aad baan ugu mahadcelinaynaa xeerarka inuu keenay qalabkaas u baahan. Waxa kale oo ku jira xeerarka ka ganacsiga dadka oo waxa weeye iyagana uu keenay, oo aad aan ugu mahadcelinayno inay saldhigyada iyo ciidamada saraakiish ku dhaqmaan baa la doonayaa, oo ku dabaqaan sharciga refeertada oo iyaduna mid guuda Soomaaliya oo dhana uuna soo gaarsiiyey hadda safarkiisan, iyadana uga mahadcelinayna. Mid kale oo isaguna kufsiga ah, oo isaguna xeerka kufsiga ah, oo la rabo inay ku shaqeeyaan taliya saldhigyada iyo dhammaan saraakiishu. Intaasba waxaan uga mahadcelinaynaa xeeraryaha guud oo waxa weyna soo gaarsiiyey shaqo aad u muhiima weeye oo dalku u baahan yahay. Annana inaan dabaqno maan doonin. Waxa weeye xeelaal iyo waka guddoonay hadiyaddaas qiimaha dalka iyo dadka u leh oo hoggaanka wanaagsana taliya saldhigyada iyo dhammaan saraakiishana waxaan ku amrayna qof kasta oo loo dhiibay waxa laga rabaa say tahay inuu shaqeeyo, inuu khaanad geliyo lama doonayo, inuu iska xoro lama doonayo, in laga waayo lama doonayo. Waa lagu jeegaraynaya sida loogu soo waqtiga loogu bixiyey. Waa aragtaan qoraalku intuu ka koobanyay, intuu boog ka koobanyay. Waxaa la rabaa qof walba say tahay inuu akhriyo bog walba uu soo rogo shariicadaasna ku dhaqmaa laga doonayo. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa xeelaaliye. Waxaan leenahay marar badan baan isku soo noqon doonaa, marar badan insha allah baan rajaynaynaa inaan isku soo noqonno. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa wasiirka dekadaha iyo khayraadka badda. Waxa weeye wasiirada la jooga weye gobolka Bari si aadana noola shaqeeya. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyaha iyo TV City, magaalada Jowhar.